بسم الله الرحمن الرحيم مركله maanta waxaan soo booqday wariye weyn caalami ah agaasime warbaahin badan ka soo shaqeeyay oo baraha bulshada iyo bahda warbaahinta dhexdeeda caan ka ah Axmed Laqaaye ku soo dhawow Nation Somali TV inaan ugu soo booqatay sharaf ay noo tahay aad iyo aad baan mahadsantahay agaasime Axmed waa ku faraxsanahay maanta inaan halka intaan sugu nimaano aan soo booqano xaruntiina farxad gaar bay ii tahay sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qof muddo badan saxaafadda ku soo jiray isla markaana warbaahinno kala gedisan ka soo noqday maamul inuu haddana si waxa saga gaar ah uu leeyahay u samaysto muddooyinkii ugu dambeeyayna waxa waaye dunida waa la hormarayay waliba hadda warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ama suxufiyiintaba waxay samaysteen wax la yiraahdo lahaashiyo iyo waxyaabo gaar u ah isla markaana ay ku soo gudbinayaan oo aan isleeyahay inta badan waxa laga yaabaa xarumaha warbaahineed dadka furtay qaarkood inaysan warbaahintu ehel u ahayn marka ama ganacsi ay u furtaan marka waxa laga yaabaa waxyaabo badan oo duruufo jiro oo mataqaana yani lagu soo gudbin lahaa warbaahinada oo haday ahaan lahayd dhibaatooyinka bulshada ay la kulmaan ama shirkadaha iyo dhibaatooyinka ay bulshada u geystaan in aan laga baahan karin waxa laga yaabaa TV-gaas oo adigu aad maamulka ka tahay ama ka shaqeynayso in yani qofka iska leh iyo macnaha qofka dhibka geysanayo in macluumaad ka dhaxeeyo macnaha ka dhaxeeyo xiriir ama xiriir ganacsi uu ka dhaxeeyo ama xiriir qaraabanimo uu ka dhaxeeyo waxa ka dhaxeeyo marka sida awgeed waa masuuloobaysa marka in xaqiiqada iyo waxyaabaha la soo gudbiyo Axmed Laqaaye maadaama warbaahin badan soo maamushay waqti badan soo shaqeysay xaalado badan iyo duruufo xooggal ayaa tahay waa sidaa sheegtay waa kaaga mahadcelinayna talooyinka aad siisayna dabcan iyo inta khibradaada nala wadaagtayna waa kaaga mahadcelinayna intooda badan waa intii noo qorsheynaya marka Axmed ko warbaahintan horta inay dhexdhexaad noqoto dunidu warbaahin kama soo harto dhexdhexaadnimo insha Allah soo gudbinta xaqiiqda in laga fogaado yani in loo aftuubnaado siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta badan aan ogolayn in dhaliilahooda ama mataqaana dhibaatooyinka ama waxyaabo ay kiisanayaan in laga fogaado in la soo gudbiyo warar iyo barnaamijyo xiisa gelinayo muddooyinka ugu dambeeyay waxaa jirta in warbaahintan afka Soomaaliga uu siyaasadda ay diiradda saartay laakiin war markii la yiraahdo ama tabin la yiraahdo siyaasad kaliya ma ahan waxaa jira horumar jiro dib u dhacyo jiro ganacsiga waa jiro in muwaadiniinta naftirkooda lagu dhiirigeliyo marka inaad soo gudbisaan warar iyo barnaamijyo tayo leh oo ka duwanaataan warbaahinta kale haduu ilaahay intaasaan ku boorinayaan waan ku faraxsanahay in yani aan warbaahin yani ku hadasho wali waxaan rabaa marka inaad mataqaanay wax badan ku soo darto inta badan warbaahinta afka maayo ku hadasho way yartahay aan iraahday lahjada maayo ku hadasho aad bay u yartahay waxaan maleynaa Arlaadi iyo walaga yaabo warbaahin laakiin si guudba iyo TV koonfur galbeed mooyaane ma jiraan marka in maay iyo maxaatiriba aad mataqaana yani aad wada sirnaadaan maadaama dastuur ay yihiin insha Allah marka maadaama yani deegaanadooda ay yihiin in qasab aad ka dhigtaan inaad labada dhinacba isu dheelitato duulaaymo dhamaan daawadayaashan aad ba u mahadsan tahay dhawaan wareysiyadeena barnaamijyadeena soo gudbin doona Axmed Laqaaye agaasime Axmed Laqaaye oo wariye caan ah oo ku mahadsan yahay asagan talooyinkiisana inta badan insha Allah TV-ga ama warbaahinta Nation Somali TV waxa ay baahin doontaa wararka warbixinada wareysiyada dokumentariyada ama dokumentiyada oo ka hadlayo xaaladii dalka uu soo maray iyo dawlad dhiskaba insha Allah aad ayaan u mahadsantahay markale waa kaaga mahadcelinaa insha Allah dhawaan naga fisha wararkeena insha Allah